soo dhawaada daawadayaal waa muuqaal kooban oo ku saabsan waxbarasho farxad isla markaana muujinaya gobonnimo iyo waalid runtii wax laga baranayo dareenku sameeyay. Marka kale soo dhawaada daawadayaal meel kastaad ku sugan tihiin waxa uu bartamaha kaga jiray bandhig waxa uu soo jeedinayay hadal qaaliya oo uu gudbinayay dad madasha fadhiyay. Hadal aan la kala goyn karin oo runtii ku saabsanaa arrin uu sharaxaad ka bixinayay waxaa ku soo dhacay telefoon. Caadiyan telefoonada waa la yaqaanin ihiin sharxumeeyaal, qofka haddii aanu iska aamusiin ama aanu demin waxa kugu soo dhacaya adiga oo hawl muhiima bartanka kaga jira. Marka waxa weyaan ama wuu kaa nixinaya ama wuxuu kaa kala daadinaya halka wax ku marayna ama waxbuu kugu furaya, deedna qofku wuxuu gelaya xaalad khalkhala. Hase yeeshee waa kalsooni wax laga baranayo arrintani. Rashiid Cabdillaahi waa yaqaana dadka badankooda, waa qoraa, waa sugan dhaadhi, mashaa allah in badan baa runtii la arkay. Arrin dhacda oo buug buu soo saar dhawaan la yiraahdo Hilaabin, buugga uma socdo. Hase yeeshee waxaan u socdaa isagoo bandhigii bartanka kaga jira ayaa telefoon kusoo dhacay. Telefoonkaa kusoo dhacay arrintu sameeyey ayaa ah arrin runtii gobonnimo iyo cajiib iyo kalsooni laga baranayo. Marka aniga dabcan waa muuqaal aad ii soo jiitay. Waxa weeyaan waxaanu arrintani dhacday Somali Weekend soo dhaafnay bisha October dhammaaday. Marka waxaan jecelahay bal inaad ila aragtaan Rashiid telefoonka kusoo dhacay, cidda u soo dirtay, iyo telefoonkaas wuxuu ahaa iyo sidii uga falceliyey. Waan jecelahay inaad kusoo dhaweeyo. Marka kabogasho wanaagsan. gobonnimadu waa taa, waalidnimadu waa taa, waxaan qurxayn telefoonka laga jawaabo ayna Rashiid oo jawaab kaga wanaa. Laakiin anigana anigana fursad bay siinaysaa. Waxay muujinaysaa waalidka iyo ubadku dhalay xidhiirka ka dhexeeya iyo kalsoonida ka dhexaysa. Kalsooni dhisan iyo xidhiir waalidnimo oo dhisan marka caruurtaada ay idinka dhexeeyaan, haddaad hadlayso iyo haddaad shir ku jirto iyo haddaad khudbadaynayso, iyaga mar walba muhiim ku ah. Marka waxa weyaan mararka qaar dhaqankan aad samaynayso ee aad ku dhaqmayso ayaa cashar noqonaya oo dadku wax ka baranayaan. Ficilkan aad samaynayso, iminka ficilku sameeyday waa ficil waalidnimo oo wax laga baranayo. Hadalku waday wuu kala gooyey. Jaamac sheegay in moogtayna fursad u noqotay inuu halkaa inuu la wareegay mikrofoonka. Hase yeeshee isagu wuxuu sameynayay ficilkuu sameeyey waa ficil weyn wax laga baran karo. Waalidnimaduna runtii waa taa, absolute waa taa waalidnimadu. Waalidku waxa weeyaan caruurtaada markaad aragto, imika waxaad aragtaa qof waalida oo caruurtiisi aanu markasta xiriir fiicanba ka dhahayno arkii ku. Marka waxa weeyaan inagu mararka qaar duruufo badan baa waxay keenaa dadka xiriirkooduna xumaado. Waalidkuna isaga laftiisii si wanaagsan aan loo soo korin ama nolol adag kusoo koray, haydan wax ka barto haddana waxba ka barano wadadii maraya. Marka
رشيد آد ياد بنو بقادينية كنتي وفعل آد ياد كنتي أنا كنت أنا أدوك فرحي تعلمك لفتن ودين موتي أنا كنت أدوك فرحي سان ورك آد بدين سلام إياه وعب شكر محمد موسى كل سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.